হালকা আশারাত কাশারাত কান ওয়াশনা আলাইহি ওয়া ফরসি অফিশিয়াল বিসমিল্লাহ আওয়ালা আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি তাআলা ওয়া বারাকাতুহু দমান ইন আসহাবতা কো হিরান চ্যানেল ইউটিউব কা আকন ক্রস অফিশিয়াল ওয়া হাদিন লাইয়া হাবে ওয়ানাকসান ইন আশার কান ওয়া আশার কা লিহাত এ মাদাদা হিসাবতা ফসল কফান ফোর গারাহান চ্যাপ্টার কা আফরাত এ লুগু মাগাবে সাতিটিকিস এ উনকু জিরনা ইন ওয়া পেজ কা বকল আফরতান ইসতেদাত ciwaanka waxaa inoo qoran 4.1.3 oo ah mode of group data ayaan qaadayna insha allah. Maadaama waqtiga uu iska yar yahay, waxaan toos u abaari doonaa insha allah qaybaha ugu muhiimsan ee jabtarka ayaan qaadan doonaa. Example-yadii sidoo kale waxaan ka qaadan doonaa rules-ka. Haddana waxaan gudbayaa rules-ka ama qaacidooyinka lagu heli karo mode-ka. We have waxaan haysanaa mode-ka waxaa lagu helaa waxay tahay x sub k oo lagu daray h x sub k oo lagu daray h waxay leegtahay f sub k laga jaray f sub k minus 1 oo loo qaybo dhammaan 2 oo lagu dhuftay f sub k oo laga jaray f sub k minus 1 oo laga jaray f sub k plus 1. Marka qaacidadan ayaan ku dabaqi doonaa anagoo aan ogaan doona mid kasta ama xaraf kasta waxa uu taagan yahay. X sub k-da waxay u taagan tahay lower limit-ka aan haysto model class-ka ama grass interval kan haysto. Sidoo kale f sub k na waxay leegtahay frequency of the model class, frequency-ha model class-ku uu leeyahay. F sub k minus 1 waxay u taagan tahay frequency of the class preceding model class. Model class-ka tirada ka horeysa ee frequency-ha ah ayaa waxaa loo yaqaanaa f sub k minus 1. F sub k minus 1 waxay ahayd frequency-ha soo heshay lambarka ka horeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa ama loo qaataa f sub k, laakiin f sub k plus 1 waxaa loo qaataa frequency-ha soo heshay lambarka ka dambeeya. Frequency-ha soo heshay lambarka ka dambeeya, tusaale ahaan hadda meesha haddii aan qoro 2 6 4 oo kale, lixdan ayaa wuxuu noqday frequency-ha model class interval-ka ayuu noqday. Marka frequency-han lambar labana lixda way ka soo horeysaa, lambar afarna lixda way ka dambeysaa. Marka lambar labadan lixda ka soo horeyso ayaa waxaa loo qaataa f sub k minus 1 waa qaybta koowaad. Frequency-ha markuu kan uu yahay oo model glass-ka ah, lambarka hore ka jirna waxaa loo qaataa f sub k plus 1 ayaa loo qaataa. Inaad fahanteen waa filaya qaybtaasi. Sidoo kale H-na waxaa la yiraahdaa width of the glass interval oo ah glass interval-ka farqiga u dhexeeya. Haddii aan gudaha u galno marka tusaalaha 4.7, waxaan xaali soo geliyay casharka example-ka 4.6, caawa waxaan qaadaynaa marka 4.7 ayaan qaadaynaa insha allah. Find the mode of the flowing data, soo hel mode-ka tiraa soo socota. Waxaana la siiyey glass iyo frequency, waxaan haysanaa 0 ilaa 20, 20 ilaa 40, 40 ilaa 60, 60 ilaa 100, 100 ilaa 200, 200 ilaa 200, 200 ilaa 240. Frequency-ha marka waxa uu noqonayaa qaybtan hoosaan haysanaa waa 6, 8, 10, 12, 6, 5, 3. Solution: clearly the model glass is, model glass-ka wuxuu noqonayaa 60 is 80. Itaas waxay leeyihiin the maximum frequency, frequency-ha ugu badan ay leeyihiin. 60-ka 80-ka ayaa ah model glass-ka ama xogtaani modelkeeda, maadaama frequency-hoodu badan yahay. Hadda frequency-ha hoose fiiri intan yaa ugu badan. Intan waxaa ugu badan 12. 12-kan waa frequency-gii, like model glass-ka wuxuu noqday 60 ilaa 80 noqday, sababtoo ah waxaa loo fiirinayaa frequency-ha loo fiirinayaa, frequency-ha ayaa ugu badan. Marka xogtan lagu siiyo kale, waxaa sameynaysaa xogtan meesha haystid dhammaantood model glass-kaani, frequency-ha ugu badan waa kee? Waa 12. 12 tirada koreysa marka waxaa leedahay waa model glass-ka tirada hadda aan haysto ama xogta liisiyay. Saa darteed marka waxaa leedahay x sub k waxay leegtahay labadan tiro, k baa ah lower limit, k na upper limit. Tirada hore yar waxaa loo yaqaanaa lower limit, tirada badanna waxaa loo yaqaanaa upper limit. Marka lower limit-kaygu waa 60, h-ka oo ah waxa lagu magacaabo glass width-ka labadan tiro oo 60-ka iyo 80-ka farq u dhexeeya waa maxay? Waa 20. Waxay ka imaatay 80 laga jaray 60, haddii la kala jarno waxaa soo baxaya 20. Marka qaybtan hajka ah waa 20. F sub k-na qiimaheedu waa 12 oo ah
waa frequensaha model glasskan haysto frequensihiisu waa 12. F sub k minus 1 na waxay tahay frequensahan haysto tirada ka horeyso. Tirada ka horeyso meeqa waa 10. Soo qaad marka 10 ay noqotay. F sub k plus 1 ayadana waxay u taagan tahay frequensahan haysto tirada ku xigta waa maxay? Tirada ku xigta waa 6. 6dana waxay noqonaysaa F sub k plus 1. Sidaa darteed marka waxaan ku dabaqaynaa ama aan ku muujinaynaa qaybta formulaha. Haddii aan ku abalay gareyna marka formulahan waxay noqonaysaa F sub k oo lagu diray H ayaan qaadaynaa marka lamarkow F sub k waxaan haystaa 6dan. Soo qaada 6dankii oo lagu diray dhamarka H-kan waxaan haystaa 20, 20 ka soo qaado. Sidaa darteed waxaa hada lagu dhuftay, waxaan ku dhufanayaa marka qiimahan haysto inta meeqa waaye F sub k. F sub k meeqan haystaa? Waxaan haystaa 12. Soo qaada 12ka. F sub k waa kan 12 haystaa. 12ka soo qaado oo laga jaray qaacidada raac laga jaray. F sub k minus 1 meeqa haystaa? F sub k minus 1 waxaan haystaa 10. 10ka soo qaado oo loo qaybi dhammaan qaacidada fiiri 2 2 soo qaado. 2 ayaa waxaan ku dhufanayaa F sub k tiradan haysto. Waxaan haystaa 12 oo lagu dhuftay 2. Waa 2 lagu dhuftay 12 ayaa noqonaysa oo laga jaray. F sub k minus 1 waxaan haystaa 10 oo laga jaray. F sub k plus 1 waxaan haystaa 6. Sidaa darteed marka inta ayaan fudeynayaa soo qaado 6dankan plus 20kan soo qaado oo lagu dhuftaa leedahay. Marka intaan ayaan rabaa inaan fudeeyo qaybtan inta ku jirta. Marka qaybtan hadaan fudeeyo waxay noqonaysaa 2 tir marka aad kala jar 10 iyo 2 laga jaray 10 waxa ka soo baxay 2. Hoos kor waxaan haystaa 2. 12 ayaa waxaan ku dhufanayaa 2 ayaa waxaan ku dhufanayaa 12. Hadii 2 tir la isku dhufto waxa soo baxay 20 iyo 4. 2 tiro la isku darsamayaan waxa ka soo baxay 16. 20 iyo 4 laga jar 16. Jawaabtu soo baxayso waa 8 equal 8. Marka inta waxay noqonaysaa 6dan lagu dar 20 lagu dhuftay 8 loo 2 loo qaybi 8. Sidaa darteed inta marka hadii aan fudeeyo 8 6dankan soo qaado 6dankan markaan soo qaato lagu dar leedahay plus 2 2 u qaybi inta waxa ka soo baxay 1. 8 2 u qaybi inta waxa ka soo baxay 4. 4 lagu dhuftay 1 waa 4tii. Sidaa darteed marka waxa sameynaysaa 4 4 u qaybi waa 1. 20 4 u qaybi waa 5. 5 lagu dhuftay 1 waxa soo baxay 5. Waxa leedahay 6dan lagu daray 5. 20 la isku dar waxa soo baxay 6dan iyo 5. Hence modka xogtani waxay noqonaysaa 6dan iyo 5. Inaa fahanteen waan filayaa example-ka 4.7 10ka ciwaanka ahaa 4.1.3 mod of group data insha Allah halkaas ayaan ku soo koobayaa. Habeenadan insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa example-ka 4.8 iyo 10da kale ee ku xiga insha Allah ta'ala. Haddii jinaan ku cusub tahay nasaar subscribe si ku soo gaaraan 10dan soo dhigno. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.